madaxweynaha dowladda Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa maanta xarunta madaxtooyada ku qaabilay wafdi ay hoggaaminayso wakiilka Sanduuqa Qaramada Midoobay ee daryeelka carruurta UNICEF u qaabilsan dowladda Soomaaliya Marwo Wafa Al-Fadil Said. Waxaana madaxweynaha iyo wafdiga ay hoggaaminayso wakiilka UNICEF ee Soomaaliya ay ka wada hadleen sidii xal loogu heli lahaa musiibooyinka dabiiciga ah. Kulanka madaxweynaha iyo sidoo kale wafdiga UNICEF ayaa marka uu soo idlaaday waxaa dhinaca kale madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland mudane Maxamuud Siyiid Aadan iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ay la qaateen kulan wakiilka hay'adda UNICEF ee Soomaaliya, wasaaradda caafimaadka Jubbaland, wasaaradda haweenka iyo xuquuqda insaanka, wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinka Jubbaland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah ee Jubbaland ayaa kulanka qayb ka ahaa, iyadoona looga wada hadlay sidii hay'adaha kala duwan ee dowladda Jubbaland iyo sidoo kale hay'adda UNICEF ay u dhexmari lahayd wada shaqeyn toos ah. Sidoo kale waxaa kulankan looga hadlay sidii hay'adda UNICEF ay wakiil toos ah ugu yeelan lahayd Jubbaland. Marka uu soo idlaaday kulanka waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta xiriirka caalamiga ah ee Jubbaland Dr. Mursal Maxamed Khaliif, isaga oo warbaahinta uga warbixiyay kulamada ay la qaateen wakiilka UNICEF ee Soomaaliya. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaa maanta ina soo gaaray wafdi ka socda hay-adda UNICEF ee Qaramada Midoobay, wafdigaas oo ay hoggaaminaysay madaxa hay-adda UNICEF ee Soomaaliya Wafa Saciid Cabdulatiif. Waxaa kulan aan la yeelanay wafdigaas aniga iyo madaxweynaha dowladda Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaam, kadibna waxaa kulan aanu la yeelanay wasiirada la shaqeeya hay-adda UNICEF oo 7 wasaaradood oo Jubbaland ah. Kulankaas oo nagala soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland mudane Maxamuud Sayid Aadan hadda ayuu inoo soo gabagaboobay. Kulankii hore ee madaxweyne Axmed Maxamed Islaam iyo kulanka labaad ee wasiirada iyo madaxweyne ku-xigeenka koowaad waxaan uga wada hadalnay wada shaqeynta hay-adda UNICEF iyo dowladda Jubbaland. Muhiimadda waxa aanu saarnay gargaarka looga baahan yahay bulshada Soomaaliyeed ee reer Jubbaland ay u baahan yihiin ee abaaruhu saameeyeen. Waxa kale oo aan saarnay adeegyada aasaasiga ah ee bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo gargaarka bini-aadminimo ee ay u baahan yihiin barakacayaasha. Waxaa wadahadalka runtii inta badan uu ku salaysnaa sidii loo xoojin lahaa hay-adaha dowliga ah oo u adeega bulshada Soomaaliyeed ee reer Jubbaland, hay-adahaasoo wasaarado iyo hay-ado kale oo madax bannaanba isugu jira. Waxa aanu aad iyo aad uga wada hadalnay sidii UNICEF ay qayb uga noqon lahayd in doorkii hay-adaha dowliga ay ku lahaayeen shaqooyinka ay hadda wadaan horta la saxo. Waxa kale oo aan ka wada hadalnay in shaqooyinka adeega aasaasiga ah la kordhiyo qaybta ay ka qaadanayaan hay-adaha dowliga ah. Waxaa runtii jira in deeq-bixiyayaasha caalamku waxaa jirta in badan inay dhaqaalaha ku bixiyaan Qaramada Midoobay inay adeegyo badan oo horumar iyo bini-aadminimo labadaba leh ay u qabtaan bulshada Soomaaliyeed oo dowladda Jubbaland ay ka mid tahay. Marka howlaha la qabanayo waxaa dhacda in shaqooyinka aanay inta badan soo marin hay-adihii dowliga ahaa oo hay-ada aan dowli ahayn sida NGO-yada local-ka ama maxalliga ah ay haddana UNICEF dhaqaale siiso oo tiraahdo halkaa wax ka qabta, biyo u geeya dadka abaaraha ay saameeyeen, ceel halkaa ka qoda, halkaa iskuul ka fura, halkaa nafaqo ku bixiya, halkaa xarun caafimaad ka wada. Arrinkaas waa howlihii aasaasiga ahaa oo dowladdu ay lahayd. Waxa aanu isku afgaranay in taa wax laga bedelo oo hay-adaha dowliga ah ay noqdaan cidda adeegyada aasaasiga ah qabata, UNICEFna ay gacan weyn ka geysato sidii loo hirgelin lahaa qorshaha. Waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda oo wafdigan uu nala joogi doono in shirar gaargaar ah wasaaradaha kala shaqeeya adeegyada aasaasiga ah ay la yeeshaan isbeddel dhabahna aanu ka aragno
habkii loola shaqeynayay iyo habkii adeegyada aasaasiga ah bulshada iyada loogu fidinayay.